waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaan kama shaqaynayo, wax ciidan hooyimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna horu u soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra-iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhaweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare inuu iscasilay isaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka ugu shaqaynayaa? Waa may dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darro lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta muxuu ahaa raggii kuraastoodii guddoomiyaasha fadhi nidaamiyaasha kuraastoo ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka wasiirada ka ahaa ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowliyaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye inay dhacaane ma rabaad rabaan. Waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeenna barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyneheenna uu hoggaaminayo iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darro waddanka laguma hoggaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ee wada oo ku yimid awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii ay rabaan isbaaro u dhigtaan lagamana yeelayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin dhagay ayaga nafsigooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka lagu fargaari doonay oo la gacan saari karay oo la dili gaaray madaxweyne guddoomiyeena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaaya miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan? Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan. Loomana hayo, waa diiday madaxweynaha, wax la xado waa diiday, in corruption waa la diiday, in ummadda dhulkooda la cabirto waa la diiday. 4 sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragtay lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. 4 sano nabad baa lagu noolaa. 4 soo socotana insha allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in 15,000 iyo 5,000 oo doolar akaanidooda ku soo dhacdo oo dowladaha shisheeye ay soo siiyaan lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.